بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقت زلزلت الأرض أهلد لجلجلو إلهي زلزالها جلجلد لجلجلو. إذا وقت عيون إلهي زلزلت الأرض أهلد لجلجلو إلهي زلزالها جلجلد لجلجلو. وأخرجت الأرض أهلد أي بحسو إلهي أثقالها وليسيال كذا. وقال الإنسان إنسان كافر كائن ويلا ما لها محلها انتهى مع كل عين يوم إذن ما انت صول إلهي تحدث وكفرتين إيسا أرلغ أخبارها أخبار سيد أي كفرتين إيسا لأن ربك بسبب أن ربك رب غاه أو حالها أوحي وذا صوب كذا أين أغشرتين إيسا. إلهي الحور سبحانه وتعالى إذا وقت زلزلت الأرض أرلغ لجلجلو إلهي فريكت لدقاتي وهي لقيام الساعة سعادة سيقومك حركة شديدة أي دعوه وأيضا مركز مناسب وهو وقوله إلهي سبحانه وتعالى إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرلعة عما أرلعت وتطلع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد. مركز هذا وهو حركة لدقاتنا لقيام الساعة ساعة أيام رصية مفسرين بغني مفسرين قالوا إلى ذين زلزلدان وحي نقون إيساء عند النفقة الأولى أي نقون إيساء وحان أمر قاتتع آيات هذا أن أخينيني وحاكلوا اللي يري عند النفقة الثانية أي نقون إيساء نفقة اللبات وابونك الأفوفة وحان أكتين إلى ذين يوم إذن تحدثت أخبارها وي مركة هذا هو عند أسويس التقع يانو هذه وحوية مركه حركة أي كل عضو عالم كان لقرابيه بعد جدنا وحوية مركه هذه اللي تتوبحيه أرلادي مركه سوى حوية وحي لقسمي ويكون مركه تتعيسا وهذا وحوية أرلادة وإلا بدلية وأرلاك لا لقو بدلية سماواتك وإلا بدلية وكلا لقو بدلية وحي نقران خصوة مرني إلهي إنه الله سبحانه وتعالى يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزول الله الواحد القهار وهي مركا هدى وررقا وحساس كدقايا وحي ليه نقلقة تنديسة أرلق مركا يوحق مركا تكعيسو عند النفقة الثانية وهي وحي مركا تكوق بنيان هذا الكتقدم بأيو يوم إذن تحديث أخبارها زلزلدنا مركا وحال لوغا قدقايا ونفقة مركا سيئو أولادا قاروة قدقين وحوهي النفقة الأولى عالم كانوا دان أيال دقاتين يا وهي سماوات في أرلق دمانتو وهي marka hadda inta soo dhan waxa weey waa in isku wada tii karto weey ida waqtiga ayuu ilaahay zulzilatil ardh arlada la gilgilow ilaahay xulo kan qiyaamii saacad saasa ugu fiican saacad inay qunto darade loo dhaqaajiyo zilzalaha gilgilideed la gilgilow ilaahay macnaa tahriisaha ashdid weey wa dhaqaajinteeda oo daran oo ayada munaasab ah weey arlada tan wixii dhaqaajiyo wax sahla ma aha awood ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa dhaqaajinaysa oo baabi'inaysa cid makhluuq oo ahladatan waxba ku saamayn karta ma jirto. Wax kastoo hadda macnaha adduunka lagu samaynayo, wax kasta lagu samaynayo, korkeeda wax kasta lagu qabanayo, wax kastoo qumbulada lagu qarxinayo, wax kasta lagu samaynayo, wax loo dhimi kara ma jirto. Waakhrajat al-ardu ahladina ay soo bixiso ilaahay asqaaraha culaysyaalkeeda ay soo bixiso kunuusti wixii ku jiray iyo wixii amwaadahay oo dusheeda ku soo tuurtay. وأتنا مرة وأنا سومريني وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأصول إلهي أصغرها على سيال كيرو إلهي. وقال الإنسان إنسان كنوء إلهه إنسان كان هو في كافر كهي وبعثي هو كفري ما لها محالها انتذا فرمحا قد عي أصغر إن كراي حالة داسوي معي الأريو حي كتاي وسن كلاني إنو قد عذوي تعجب أيو لي حالة داسوي معي لا arintaas waqtiga ay dhacayso inkaar ma soo tagay weey bal way iska tacajubaya kaliya ajab ayaa ka soo horay weey yooma idin maalintaas soo dhaylahay waxa laga bedelayaa idaadi hore jawjana waatan ku xadisu way sheekeynaysaa ahladii u dhaylahay akhbaarha akhbaartiidii ka sheekeynaysaa akhbaartan waxa weeye
wixii dusheeda lagu sameeyey oo camalahoo camalkaasuna khayr uu yahay ama shar uu yahay ayay ka sheekaynaysaa, intaasay ka sheekaynaysaa. lianna rabba qawl ilaahay bisaabi anna rabbaka rabbigaagu qawxaa lahaa uu waxyooday ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amray weeye, sida xadiisku soo aroortay oo waxay ku markhaati kacaysaa odhaa nabigeena calayhi salatu wasalaam waxay ku markhaati kacaysaa tashhadu calaa kulli cabdin ow amatin bikulli maa camila calaa dahriyaa weeye, addoon kastoo ragga amba haweena waxay kula markhaati kacaysaa wax allaale wixii uu dusheeda uu ku sameeyey oo sharciga khayr weeye. xadiiskaas xadiisu jariir ibnu cabdillaahi ayuu ahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa akhriya u dhahay jariir aayadatan yowma idin tuxadisu akhbaaraha, markaasuu asxaabta wuxuu ku dhahay atadruuna maa akhbaaruha, akhbaarteeda waxaysaa ma garanaysin. qaaluu allahu warasuuluhu aclam, asxaabtu waxay yidhahdeen ilahi rasuulkiisaa yaqaan. markaasuu nabigu waxa u dhahay faina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin ow amatin bimaa camila calaa dahriha, akhbaarteedu waxa wey u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam inay ku markhaati kacdo addoon kasta rag iyo haween qofkii wixii uu dusheeda ku sameeyey, waxayna leedahay camila calaya kada dusheeda waxaasuu ku sameeyey wakada waxaasuu ku sameeyey. xadiiskaasna imaam axmed musnadkiis ku wariyey, tirmidina waa wariyey, xaasimna waa saxiixiya iyo qeyskiisa. marka hadda waxa weeye khabridu saas weeye, yowma idin maalintaasow dha ilaahay yasduru nnaasu dadku way gadoomayaanow dha ilaahay ashtaatan ayagoo jamaacaad kala tagtana weeye, yowma idin maalintaasow dha ilaahay arrintaasu ay dhacdo, yasduru nnaasu dadku way fulayaan, yansarifuuna min mawqifi alxisaab xisaabka mowqifkiisa ayay ka gadoomayaan, ashtaatan ayagoo kala tagtan weeye mutafariqiin ah waxay ku kala tagtan yihiin, fa aakhidun daasal yamiini ila aljanna, mid waxa weeye kitaabkiisa midi ka qaadanayaa jannada ayuuna aadayaa, wa aakhidun daasa shimaali ila annaar, midna waxa weeye gacanta bidixda ayuu kitaabkiisa ka qaadanayaa naarta ayuuna aadayaa. marka sidaasay ashtaatan ay ku yihiin, waxayna markaasi meeshaas uga gadoomayaan ayagoo kala tagtan, liyuraw in la tusiyo dha ilaahay acmaalahum acmaashooda, in la tusiyo liyuraw in la tusiyo dha ilaahay acmaalahum acmaashooda, oo qof walba camalkiisi adduunyada uu ku sameeyey jasiirsi la tuso, imaa ila naari wa imaa ila aljanna, inuu naar yahay iyo inuu naar yahay weye, inuu naar yahay iyo janno yahay, labada ay mid noqonaysaa weeye. ilaahay markaa wuxuu yihi faman yacmal ruuxi camal fala misqaala daratin duuracasa wasankeedow dha ilaahay khayran oo khayr ah yarahu waa arkaaya ow dha ilaahay, faman yacmal ruuxi camal falow dha ilaahay misqaala daratin duuracasa wasankeeda asgaru namlatina la yidhaha ama wax kasi yar weeye khayran oo khayr ah yarahu waa arkaaya, ee yara sawaaba weeye sawaabkiisa ayuu arkaaya, wax yar qofki sameeyo camal wanaaga sawaabkiisu arkaya ilaahay subxaanahu watacaala waa ku sawaabinaya. waa taw dhahay luqmaan markuu wiilkiisa yaa bunaye innahaa intaku misqaala xabatin min khardalin fatakun fii sahratin ow fi samaawaati ow fi lardi yaati biha allah, waa taw dhahay marka wax allaala wixii la sameeyey oo khayra si kasta ha u yaraadaane waxa weeye waa la arkaayaa weeye, qofkaas sawowgiisu arkaya ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku sawaabinaya intaas laa qaadi maayo weeye. ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala taas cabsigeedana waman yacmal ruuxi camal fala misqaala daratin duuracata wasankeeda sharan oo shara yarahu waa arkaya sawowgiisu arkayaa, waman yacmal ruuxi camal falow dha ilaahay misqaala daratin duuracata wasankeeda ow dha ilaahay yarahu waa arkayaa. aayaddan marka waxa weeye waxay kusoo degtaa la yidhi dadka mu'miniinta ayay waxay ku tarqiibinaysaa ay ku ragbo gelinaysaa wax yar oo khayra inaan la yaraysanin, khayr aad bixinaysoo sadaqaa amba camal saalix ah in la yarayso maahan, maxaa yeele nabigeenu waa sau dhahay ittaqu naara walow bishaqi tamratin u dhah, naar ka dhowsadoo dhaha timirjeexeedaba allaha ka dhigo, faman lam yajid fa bikalimatin dayibatin, qofka hana kelimo dayiba ha yidhaahdo, waxay ka digaysaa haddana dembiga yarna way ka digaysaa. maxaa yeele nabigeena caaisha waxa u dhahay iyaaka wa muxaqaraati dunuuba u dhahay fa ina allahaa min allaahi daaliban u dhahay, iska ilaali u dhahay dembiga midkiisa yar yarkaa ilaahay agtiisa mid dalbaaya jiro waa la qorayaa. cabdullahi ibnu mascuud waxa u dhahay aayaddaanu axkamu aayatin fi lqur'aan weeye, aayad qur-aanku jirta midda ugu fudud badan weeye uguna run badan weeye, marka aayaddan waa aayadahaasan aayada oo yaabla weeye. kacbul axbaar siikha la yidhaha waxa u dhahaa la yidhi nebi maxamed waxaa lagu soo dejiyey laba aayadood oo koobay wixii tawreed iyo injiilba ku yidhi iyo zabuur iyo markaas xubta ku yidhi, waxaana weeye faman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarah weeye. marka waa taasoo waxa weeye cajiib weeye, waman yacmal ruuxi camal fala misqaala daratin
دور عسى وزن كير وإلهي شرا أو شرا يره هو أركيا أصدقنا وحوية كاس ويجيس أيو أركيا مركز سلاس أيا عملك نجير يمد وينب إلهي حجي صلى الله عليه وسلم وعنا وحل يسكدون أي أيكاوي وحالة سيدي بطي وحوية أخرية إذا سلسلت أفر جرالي كان كمن قرأ القرآن كله وي لكن وحوية بعض استفاده كمن مقنسة أيوه من مقنية وي مركز هذا عشر كين انت سوكو أجيه والله سبحانه وتعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.